sagaashii koobaa loo laabanaya marka baarlamaanka noocaas ah oo shuruucdii dalka iyadoo la burburinayo oo dadka la ugaarsanayo oo umaha salaad baarlamaanka uuna ansixin ama madaxweynahan hadda xashi sheeq uuna ku dhawaaqin ummadda u soo bandhigin oo uuna xitaa saxaafadda 49 uu taagan yahay laakiin ninkaa kama hadlayo waayo nimanka wuxuu noga hadlayn inuu dalka burburo raali ka yahay anigu saan u dareensanahay inuu dadkan inta ay joogaan ay wax qariibaan wuu ugu talagalay xashi sheeq madaxweyne xashi sheeq wuu ugu talagalay anigu marka dadka rajada badan ka qaba ma baahibo laakiin anigu ku inaan la jeclaysanayo ummaddii ee weli inay u yihiin baarlaban isu haysta war baarlaban ummadda soomaaliyeed uma tiidin xilli baana uma tiidin xilli inima dhibo allihii ina abuurtay baad ka cabsan weydiin kitaabkii jaamaca baad gacanta saarteen bil rabalaan bay ahayd waa la soo maraa inaad soo maraydeen in kaleta maba kala aqaanba waayo qofkii ilaahay cabsidiisu u sooma oo diintiisu ku cibaadaysanaya oo alla ka cabsi leh xaq bini aadamna wuu iska ilaaliyaa xaq xoolo dadeedna wuu iska ilaaliyaa xaaraanna wuu iska ilaaliyaa waad u barartay inay ku yidhi xaaraanti qaataan weliba anaku si wanaagsan baan kuwa damac badan inaa tiin waan inagu weyn si wanaagsan baan inala hadlo waxaan ina dhihi waa inala hadalna ummadda soomaaliya haddaannaha waa inala hadalna waxaan ku nihi war kole lacag dayn maysaane laakiin lacagtiina qaat laakiin dalkiina u heliya waad naga diideen wakaa dalka maanta masiibada haysata oo bilow ah bilow waa bilow 4 sano bilow u tahay tan in guryo la dumiyo in maaragtay muxuu ahaay dad la ugaarsado in maaragtay sargaalkii muxuu ahaay qabtay lacagta xabsi lagu tuuray in imaaraad loo adeegayo idinkaa nagu kalifay tb iyo kankar ahaa in layse iyo cudurro ina ka kicin allaha inu ku ridin annagu middaasaan inu kugu ducaynaynaa ilaahayna goor ay noqotoba way naga aqbali oo wallaahi oo billaahi oo talaayana ilaahay muxuu ahay qalbiga saafida ah oon shalay in ku rubnay inuu ku toosinaynay aad naga diideen inuuna ilaahay haddana nagu qadinay waayo adiga in lagu dulmiya anaga kuma jecli ummadda soomaaliya inaad dulmisidna maan jecli xaggana ka shaqey baan ku leenahay ummadda soomaaliya isku hay waad diideen lacag baadna siisateen dalkiinni baad iibsateen imaaraad baa maanta dalkayga ka tirinaya safiir imaaraad ah ayaa maanta madaxweyne ka ah hadduu shalay gabre ka ahaa maanta imaaraad baa safiirkooda madaxweyne ka yahay oo wiilkii bila sharaf in la siiye mudnaa baa maanta lagu baadilayaa airport oo laga soo kaxays sida maqal lagu ah kolle anigu yaqiinta ma haya laakiin sida ummadda soomaaliyeed ay wada baahinayso wiilkaa waa la xiray imaaraad baana ka dambeeyey in la xiro wixii imaaraadka u adeegi jiray baana madaxa looga dhigay waddankan iyo qabyaaladda jirada oo kaankarada qaba ee ummadda soomaaliyeed inuu isku hayo iyo inuu mas-uuliyad ballaaran oo qoyskiisa ka ballaaran inay saaran tahayba qof aan aaminsanayn aan qadirsanayn oo ummadda islaamka xitaa diinta islaamka oo uu bartay xitaa ma akhrisanayo soomaalidu waxay dhibaato ku qabtaa diinta islaamka waay bartaan laakiin kuma camal furaan waa joornaal camal bay ka taagtooda waayo qof aan xadiis cilni oo aayad qur-aan cilni oo aan maaragtay waxbaan bartay diin baan leeyahay afka uun laga sheeganayo oo laakiin aan waxba kaa xadadayn qofka dhiigga islaamka aan kaa xadadayn oo qofka sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo muxuu ahay aan kaa xadadayn oo xoolaha dadka aan kaa xadadayn oo dhulalka dadka aan kaa xadadayn oo dhulkaaga inaad badbaadiso aan kaa xadadayn iimaan la-aantaasaad qabtaa diinta islaamkana sidaasaan ka tahayn dhammaan soomaali baana sidaas ah majoritigoodu waa dadka iimaan kala waa dadka dadka xoolaha ku mamay waa dadka dadka ay u muuqato ina wax tanco adduunka meeqaad ku noolaanaysaa adoo baahi ugu noolaado oo shil xalaala maalin la waaye maalin la hela ayaa adduunka oo dhan kaaga khayr badan waxaan aad raadinayso inaad qaddo inaad maaragtay aad maalin qaddo maalin la noolaato oo ilaahay loox maxfuudka kuugu qoray wixa aad mari lahayd haddaad taajir noqon lahayd iyo haddaa owlaad badan yeelan lahayd iyo haddaa caafimaad qabi lahayd iyo haddaa muxuu ahay aad guursan lahayd iyo haddii maal ilaahay kuugu talagalaba waxa ilaahay kuugu talagalay loox maxfuudkay kuugu yaallaa cidna kama leefi karto cidna kama naaqusin karto cidna kuuma ziyaadin karto waxa alla kuu xugmay cidna kaama naaqusin karto laakiin caqiidadaasiina lahayn caqiidadiinu waa iimaankiinoo dhan baa wuxuu yahay lacag
tabacasho adduunyaha hadday ugu badato sideetan haddii lagu gaarsiiyo aad isleedahay shalay ma joogta ma maanta mase waa beri waa hooska labadiisa gelin waxaad aad maalin walba dalka iyo dadka iyo diinta aad ku baabiinaysaan.